cabashada waxa aan ka cabanayno oo ah lacago dheeraad ah oo dekedda lagu soo rogay oo aan dadka ganacsatada ah aysan qaadi karin dekedda waxay isku bedeshay fowdo shakhsiyaad oo aanan sharci ahayn oo aan dawladda aan ka soconin oo lacagahaas ay qasnada dawladda aysan ku dhaceynin ganacsatada badeecadaha kala soo degta dekedda Muqdisho ayaa ka cabanaya lacago la sheegay in ay yihiin sharci darro oo lagu soo kordhiyay ganacsatadan oo isugu soo baxay afaafka hore ee dekedda Muqdisho ayaa sheegay in ay ka cabanayaan lacagahan ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwa sharci darro ah ee lagu soo kordhiyay iyaga oo bixiya lacagaha sharciga waxaana ay ku tilmaameen lacagahan kuwa dul saara shirkadda Albeerg ee gacanta ku haysa dekedda ayay sheegeen in loo adeegsado in ganacsatada lagu qasbo in ay bixiyaan lacagtaasi madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta kale oo ay quseeso arintan ayay fariin u direen dekedii ganacsatada iyo dawladda u dhaxeysay oo ay dawladda canshuurta looga qaadayo ganacsatada canshuurta ay ku qaadanayso qasnadeeda ay wax ugu shubanaysay ganacsatadana badeecadeeda ay kala bixaysay dhib badanaa ku yimid dekedda waxay isku bedeshay fowdo shakhsiyaad oo aanan sharci ahayn oo aan dawladda aan ka soconin oo lacagahaas ay qasnada dawladda aysan ku dhaceynin ayaa 24 saac carqaladayn iyo culayso ku haayo waxaa soo labeeyo da Albeerg la yiraahdo oo ganacsatada service ka qaadato oo ay heshiis ku galeen inay ku tenderkooda ay ku shaqeyso 24 saac nin allaala ninkii dekedda dan kale ayadu soo maraya wuxuu leeyahay ganacsatada ku tenderadeeda rikaatay waxaadna ku rikaataysaa lacagta nuucaas ayagoo aanan bixinin inaadan shaqo u qabanin annaga wasaaradda maaliyaddii canshuurtii usoo shubnay oo dawladdii kasoo garbaxnay oo meel weliba soo marnay geedbaaskii ugu dambeeyo kuteenarka ku baxayay oo meeshii nasiinada ganacsiga ninka ganacsatada u dhahay bas wax kuuma dhinna ayay u fadhiiseen Albeerg ayagoo rag kale oo shakhsiyaadi ka turjumaanaya ganacsatada gobolka Banaadir khaasatan inta kala soo degtay dekedda magaalada Muqdisho badeecada waxaa haysta xayiraad hantidooda lagu xayiray dekedda magaalada Muqdisho maalintii labaad badeecadoodu waa xayiran tahay waxay u xayiran tahay nimanka Turkida oo geed baski inay u jaraan diiday waxay u xayiran tahay kunteenarka inay kalmarkii u saaraan way diideen waxay leeyihiin kunteenar kale oo meel yaalla oo loo bixiyey iskaan ha la soo siiyo lacag markii lacag la soo siiyeyna waa sii daynaynaa badeecada waxay qasbayaan ganacsatadii waxay ku qasbayaan gardarro waxaan u cabanaynaa cid walba oo wax ka gasha ha noqoto dowladda madaxweynaha ha noqoto ra-iisul wasaaraha ha noqoto ninka maaliyadda haysta ee wasiirka maaliyadda waan u cabanay saldhigii way noo sheegeen maareeyaha in loo dacwoonayo maareeyaha inaan u tagno maareeyi waa fiyo wuxuu waxba kama galo haddaan dekedka gelin ganacsatadii iyo turkidii inay isku gaacan banaanaato meeshaas waxa caqabada ka imaanaysa annagoo ka kooban ganacsatada gobolka Banaadir waan halkan u taagannahay cabasho aan ka qabno dekedda magaalada Muqdisho cabashadaas oo ah inaan maanta la kulannay maareeyihii dekedda oo aan u sheegnay cabashada waxa aan ka cabanayno oo ah lacago dheeraad ah oo dekedda lagu soo rogay oo aan dadka ganacsatada ah aysan qaadi karin culayskaas ayaan kala shirnay kadib markii aan la kulannana wuxuu noo sheegay inuusan wax uu ka galo aysan jirin hawshaas iyadaana inaanan kala hadlin weliba markii aan aad isugu celcelinay wuxuu naga codsaday inuusan hawshaas gelaynin annaguna inaanan kala hadlin sidaas darteed annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir waxaan cabasho ka nahay lacagaha dheeriga ah ee dekedda magaalada Muqdisho lagu soo rogay oo aanan awoodin lacagahaas inaan qaadno ama aan maaragtay alaabta dul saarno iyadoo meel loo shaqeeyay meel laga shaqeeyay midna aysan jirin sida aad ogtihiin magaalada Muqdisho dekedda magaalada Muqdisho alaabta ka baxda afgooye markay usii socoto waxay sii martaa ugu yaraan 3 checkpoint ay sii martaa 3daas checkpoint oo ay sii martana lacagay ku dallacaan dekedda gudaheedana lacaga badana looga dallacaa mar labaad lacaga dheeriya oo waxaa lagu soo dallacay aan dekeddu aysan alaabtu aysan qaadi karin waxaan cod dheer ku sheegaynaa
ماذا حدث دولدة هي عدة أي قصيدة إن أن عبشة كان هاي لعجها دكده مجال هذا مقدش اللي جوسه رجعي أو أي وجه الرئيس بحاشة إسكان كله يقانو أنا عزت هذا أي وبحدة بر لدكتي أو أنا أودين إن أن خاطنو وحن شوقنا دكده يرد ده دكده ساخي عن قلناي وحيننا وقصو تقناي دكده لا مالي أيام وحيني بحويني وقصو بحن دكده تقنا هاي دكده ما تلاقي حرنت هاي وبل رمضان وصومنا هاي كل بدن ووتشرا الدبن قرعة ورونا فرمواي وحن كعصنا هنا عدة قصيصه مثل كوب كره عدة قصيصه إن دكده مريان ذكري أحمد موسى تي في شبه الله مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أو حواري سوياهي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة